بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درس تاني نوسو سعتيكو صعب سنيد تدبر كقرآن ككريم ك قرشهن رمضان كأه أيون سيود دون بإذن الله. درسيجينا مانتا ودرسيجي لبيو تمناد ودرسيجي لبيو تمناد ها مركا واحد نقول بذا جرنا سورة الفاتحة اهدنا الصراط المستقيم. درسيجي هراء واحد نقول هذا الني فعلك اهدنا الصراط إن سجل ليس وجود به أو نفعل لوجود بنين حرف واي حاجة لو قدر فعل كحرف وجود بها أما يسوي وجود بها هذا بقى يسوي وجود بي تانك يسوي كليج اللي يسوي وجود بي هنا أو نوبا هنف في حرفنا معناه هذا وحوي يجد هذا العلماء ذو سد أولي هاي حافظ ابن قيم هذه لام لو وجود بلها وحي المام لهي الشيء قرا هذه لو وجود بلها إلى أنا غاية هي المام لهي لكن ما دام لو وجود بي السجل اللي سوق قد بيج واحد تلمام يسوى له ليال إن سوه سكلي سو هنون أودن إلى هاي وحنا ودي سنينا هنون كأنواع دي سأودن سيدا وجد ولا ليال أدونك مرك أولي هاي إهدينا الصراط المستقيم ها وحلي هاي وبري يا أو كطلب يا ربي سه إن الله سبحانه وتعالى أو توصو أما أو فهنسيه طريق الصح ذاكو يا إلهي إنه وعدهيو يا إنه إلهي كو إلهاميو يا إلهي إنه وافجيو إنه طريقا قادو وايا وين سو أرقني أبو طالب ورسولك سداو عاوي أغنى دينتا إنه سحتهي هذا نمركو بربر ديجي قريشي وحايكو أرن لهيد سو أغنى هيو أدنى طريقي قادو وإلهي با دادك مركاس قادسية ومعنية دو وحا ولا لأنه ولا الإله ربك يو هي نوغو قرقار إنا قادنا طريقا ها أديك أون با نوغر قار كده نوغر قار ها مركا ها إنان طريقة سارنانو إنان طريقة صح ذا إسجا حيسنو إله ورب جيو واحد قلب جيجا كاكودج أو قلي ها وقلب جيجا واحد جلسا جعيلك الطريقة نقول نصب ها سدا وجد علماء وحي ليهين ها فجور ده هذا الفعل إهدينا وحا لغا سارو لغا مريي فجور ده وحا لغا منيسي وكا قاوان يهون لغو دارين ها حروفتي سيدا أوغيد يا لغو مقود بن حروف إساقا إسكو قود بي معنى هيدو نوام حي ها وإن لو أنوي دي سنو ينو ألا أنواع ده أما نوعي ده هنون كو أو دن سيطة عمر كدمان تيد ها سيدا كذالن كشيك دون إن شاء الله تعالى محاس أوه اسكاليا هداياتك دعاء أوردن هنونك أي صهوس كليا. سدوا كلي ولا ليال. قفك لجو هنوني الدنيا دن طريقة توصني ها. طريقة توصنام حي وطريق رسولك رسول الله عليه وسلم أولي مدي يرسوش كوريس أي لي مدين. يا كتبت لجو سود جيي. قفك طريقة راعي ها. يعني نعم طريقة صلاة النبي محمد وكلا طريقين طريق النبي محمد ومدينك قاضي ها. waxa lagu hanuuniyay dariiq toosan kaaso kugu aroorinaya jannada alle bi idnillah ha iyo daarta aakhira ee aad ka heli doonto insha Allah ta'ala abal wanaagsan bi idnillah iyo amal wanaagsan adduunka qofku inuu ku sameeyo sida uu leeyahay al-hafid al-qayyim rahimahullah wuxuu yiri kalaamkaasi waa kalaam jameel oo fiirsa walaal على قدر ثبوت قدم العبد على هذا الصراط الذي نصبه الله لعباده في هذه الدار لها وحولي مركز إمامك سيدة أو قفك وقصغني هاي أما أو سيدة أو هايستو جدك الدنيا ذا أو إلهي أسمي أو أجدي أدوميهيس ها أيو صراطك آخر مالك قيامك جيت كلا ديجون نار تدوش يدنا سدا سوق سوق نانية معنى هذا ما حي قف كي أدون كن أنتوا جوجي
كلامك إلهي جعل كلامك رسولك جعل وحو إلهي كنهي كفقادي وحو إلهي فري لي مدي خير كودن جعل حمان تودن كفقادي وناق أودن لي مدي حمان أودن كفقادي وقف لازمي طريق أو إلهي فري الدنيا دن صومها جوابت وها إلهي سبحانه وتعالى هدبا إسنا جيت كمرك لدول ديغو نارتا سراتك إلهي سبحانه وتعالى وكسو يا قفك قمده سعيس أيو كسو يا وحونا إن شاء الله تعالى أو كدا في دون سيبت بادا ها كالك نوما كشيغي يا سيدة دادكو كلابيح دونان قودهان سراتك عدو بيوم الرئيسة وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضية إلهي في سورة مريم دمان والغو أروريا مركا ولا ليال جد أيال سراتك يوم القيامة وحوين واجد أما كبا سوقا أما كوبري دي أما ما حوتر هذا كبا سوقا ها أما بريج أما أدو جد مركا نار تالا دول ديجيا وليبا مركا علماء شرحنا وحي رهدان كبا سوقا حديم كتوصالهان أديك الضبق التمناد لغو جاي ولال أول لغو ده الضبق التمناد دين عيسى مر أدوين النار كاهو سينين أيا بدخل خلي وتصور دعي سوما هذا بالطريق اللي مريه وطريق سيدا مركاسة نارتا أيا هوست يدنا ضد كنا صدح بوك لبحيا قولا إيجو أين سيف ضد كمرة ووحويا أين النار تتاب سني إيجو قولا أي نارتو قوصة نيسو وينتهي كقوصة آخر تان كان بالبادية إيجو قولا نارتا قليا ها وانا شيخ دون ان شاء الله تعالى اصناف طائين كبرم ان شاء الله تعالى هذا بقول على يال جيت كان هدينو صفي عنو قبصنو اخرنا وين بدباي دونا وحلي مركا ابن قيم رحمه الله يسقو سيشر هي حديث كان رسولك صلى الله عليه وسلم يا وحلي يددكو اما سيده حديث كان ابن راهنا سيده حديث كان رسولك صلى الله عليه وسلم ددكو وحا كمد اه دد جيت كومري دونا سيدي هلاعة هلاعة سوما دخس بدن وحا كلو كميدا داد سيدي دبايلها كومري دونا سيدي دبايشون آد بو داريسا سيدو كلا جيد كاسي وحا كميدا داد قاديد كومري دونا وحو دوني ها النقضة أما قادي أما أو روح دوني ها النقضة وحا كلو جيراد داد كومري دونا صعد وحا كلو جيراد داد أورد كومري دونا داد كو وحا وكلا بيح دونا قار قرقورت لابتا إياغو كسعد كومري دونا ها ومنهم وحا كم ذا أي رسول كوري صلى الله عليه وسلم المخدوش المسلم يعني مت انتي قوص نارتو وانت لهد أي وح لهد لكن آخر تانك بتبادي دون ها نارتو انتي قوص دنا بتبادي دون إيو مد مركز مكردسون ومنهم مكردسون في النار مد نارتا توس ودعي دون هو سنة منافقين تأيوه رأي أي مركز قالتا هذا ولا على الجد كاسي وجد إلهي أنو يدي سنين إنه نجوب بتباديه جد كان واحد لجوب بتبادا قف كجد كان عنده يسح وقف سأيا بتباديه هذا ولا على يال واحد نباهنا هذا بقى أرنت هالسنة وحويا وجزاء وفاقا ها قف كوحي أو لي مدعوم بالجو أبا المرنيا ها إلهنا سبحانه وتعالى واحد علمه ولا هذا المركز ها لأن الجزاء من جنس العمل وحال يسكو أبال مرنيا وقفك وحي أو لي مدي أو كسبضي ها هذا بقى قفك مؤمن كا أما ولاش مؤمن دا أما ولالك مسلك أما ولاش مسلم دا وحال لغربا إن إلهي سبحانه وتعالى طاعات كيسة أي سو قابلان إلهي إنو أركيو أي أركيان مر والبا ولي ما دين أعماش ونواكسا ينيا ونواكسا يقصد ونواكسا يقلب ونواكسا هي إني جيركو ذا كحف ديان وحياله إلهي على قلنا يساسا ولا ليوبا هنيهي يسيدوك لإني لي ما دان عبود يدا أو إلهي إن فري وحد ولا الأركيسان ها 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 إن مركا دريقا سي لغود دادالو أيا ولا ليال اللوبا هنيهي مرتبة داسنا ومرتبة مركاس ها سرريسا إن عبود يدا قفكو أو حقيقيو تاسنا وأعلى المراتب هذا بقول على يال والمد واحد هذان الذي يزرع الشوك لا يرجى قفك قضح بيري ما لقي يابا عنب نو صبحه أما قفك قضح بيري إنه زيتون يا حب حبوك سوق ورتم لقي يابا أبدا قفك قضح بيري قضح وبو صبحي
sida awgeed qofka adduunyadan intuu joogay macaasi iska dhex dabaalanayay ee marka lagu yidhaa ittaqillaah, war ma ilaahay baad nooga timiday odhanayay, war ilaahay ka baq, war dadka ha ammaan sii, war waxa weeyaan adduunyadani ama maamul ha noqdo ama waxay dooni ha noqoto, yacni waxa weeyaan madaxtinimo ama maamul, waxaasi waxba ku tari mayso. Aakhiraha ku seegin marka la yidhaahdo war ma ilaahay baad nooga timiday odhanayay, macaasida ku dhegay, hee dee kaasi waa mid qodax beeraya, wuxuu sugayaa waa qodax naara weeye, ayay markaa culimmadu ay yidhaahdaan. Wuxuu aakhira sugayaay waa wuxuu markaa ula yimi doon. Sida awgeed Allah subxaanahu watacaala aayado fara badan ayuu markaa mawduuca aan kasoo hadalnay kaga waramayaa. Alla subxaanahu watacaala suuratu lqiyaama wuxuu ku leeyahay yunaba'u linsaanu yowmaidin bimaa qadama waakhar, maalinka qiyaame insaanka waxa looga warami doonaa wuxuu horumarsaday iyo wuxuu dib u dhigtay. Bal insaanu calaa nafsihi basiira, maalinta adaa xisaab isku u filan. Walow alqaa macaadiira, ayuu leyidhi alla subxaanahu watacaala, cudurdaar wallood keento waxba ku tari maayo. Alla wuxuu ku yidhi sidoo kale suuratu naaziaat, faidaa jaa'at adaamat alkubra, marka ay timaado balaayadii ka sayid calaynaysay balaayooyinkoo dhan, heedhe maalintaas waa maxay? Yowma yatadakaru linsaanu maa sacaa, maalintaas waa maalinta insaanku wax uusan doono, wuxuu shaqaystay arki doono. Waburisat aljaxiimu liman yaraa, oo naartana loo soo muujin doono da qofka arkaya marka ee arkaya marka dadkii maxsharka joogay. Fa amaa man tagaa wa aathara alxayaata addunyaa, qofka xadgudbay ee adduunyadan ka door biday aakhiro, hee adduunyadan door biday, adduunyadan doortay, hee fa ina aljaxiima hiya almawaa, abaalkiisu waa jaxiimo. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, qofkiisa ka baqa allays hortaagiisa ka baqay intuu adduunyadan joogay. Wanaha ee ka reebay annafsa naftiisa, can ilhawaa hawadiisa, yacni ka reebay nafta hawada, fa ina aljannata kaasi janno, hee hiya iyadaa almawaa ma'waahu hoygiisa ah. Idan walaalayaal, qof walba wixii adduunyadan au ku mutayso ayuu aakhira ku helayaa. Sidoo kale alla subxaana watacaala suuratu linsaan wuxuu ku yidhi, wayatuufu calayhim wildaanu mukhaladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'a manthuura. Yaa salaam, ahlu jannaha waxaa dul wareegi doonaa dhallinyar la waariyey, oo marka aad aragto aad mooddo, hee jawhar la firdhiyey, quruxdooda, dhalaalkooda, shacnigooda. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira, markaad aragto halkaa waxaad arki doontaa boqortinimo weyn, ilaaha weyn ee kabiirka ayaa leh, boqortinimo weyn baad arki doontay. Caaliyahum thiyaabu sundusin khudrin wa istabraq, waxaa markaa loo xidhi doonaa xariirta teeda jilicsan iyo taqarada weyn, ta jilicsan hoostay mari doontaa taqarada la qurux badanna dusha. Wa xulluu asaawira, waxaa loo xidhi doonaa junjumooyin, shuuliyaa loo xidhi doonaa, janna ayaa laga waramaya, duyo lagama waramayo, min fidatin, lacag ah oo silver ah. Wasaqaahum warabbuhum sharaaban tahuura, yaa salaam, yaa salaam. Allahuma ajcalna min ahli ljanna, allahuma ajcalna min ahli ljanna. Ilaahay waxa uu diyaariyey jannada ilaahay ayaa gacantiisa adoomihiisa uu sameeyey, cid ogi ma jirto waxay tahay. Inna haadaa kaana lakum, markaasaa la odhan doonaa, marka waxaa lasoo sheegay oo dhan ahluljanno ay helaan. Inna haadaa kaad arkaysaan ee boqorkaa boqortinimada weyn, shaygaa lagu farxo ee raanraynta ee wanaagsan, hee kaana lakum jazaa'an wa kaana sacyukum mashkuura, abaal buu u yahay wixii aad adduunyada kusoo shaqaysateen. Wa kaana sacyukum, adduunyada waxaad kusoo shaqaysateen, hee mashkuuran, waa mid la mahadiyo. Sidee loo mahadinayaa? Qofkii soo shaqaysta ku farxi doona. Haddaba walaalayaal, abaalka la isma abaalmarin doonaa sidaa weeyaan. Haddaba waad ogtahay ee adduunyada markaas walaalayaal yaan lagu degmin, aakhiroha lagu baraarugsanaado walaalayaal. Sida awgeed haddaba ikhwatal kiraam, adduunyadani waa meel transit a weyaan walaalayaal. Qofka caafimaadka qaba iyo qofka xanuunsanaya, ka qaniga iyo ka faqiirka ah, dhammaan adduunyadani waa meel lagu waaraya maaha. Cabdimalik Marwaan, amiir almuminiin Cabdimalik ibn Marwaan ayaa laga soo wariyaa intuu dharkii xidhay boqortinimada ayuu muraayada isku arkay, markaasuu yidhi, alla boqortinimadii wanaagsanaan lahayd hadday daa'im noqon lahayd. Markaa qahramaan baa la yidhaa, sekretarigiisii baa ku yidhi,
أمير المؤمنين وهدي دائما نقول له هدي بك ما سوى قاعدنا هدي بعد جدا ولا ليال أما بقرة هو أما حنوسن ومن ده ما نسوي يعني وحلو بقى هي آخرين لو شقيست ولا ليال آخرة أي مركا مهيمة وآد يا آد مركاس لو بقى هي إن مركاس لو شقيست. إذن الله سبحانه وتعالى يقول إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. هذا بقى جد كني وطريق جو أنوي وطريق ليقانو ها طريقة سنوى محيوة طريقة كليجي الله سبحانه وتعالى أوجده سيدا وقد الله سبحانه وتعالى وحكوت المامي جد كان جد توسن أون قلقلوع الحين سيدوك الله سبحانه وتعالى جد كان وحكومة على القرآن إنه يها الصراط مؤرن الله سبحانه وتعالى جدك وليك ما مقعابين الشياطين تطرق ضد جدك ما بلا عم أي وحكو الصبول بقوت المامي جدد بقوت المامي ها الله سبحانه وتعالى وحكو لسورة أنعام وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله الله سبحانه وتعالى وحكو المامي جدك يسع الصراط طريقة أما طريقة شيطان كان وحكو المامي السبل ها إذن ها وايو هل جد أم باجرة أو صح مركا سيدو كلا سبحانه وتعالى وحو كتل ما مجد كيسا متوسن أيو كتل ما بالاستقامة وصفه بالاستقامة ومحول الله اهدينا الصراط المستقيم ها سيدا أو جيد أهل العلم سيدا أو حسين الحافظ ابن القيم رحمه الله وحي دهدين إن الصراط لا يكون كذلك إلا إذا كان مستقيما جدك أصلا كلمة الصراط معنيه سوى محي وجد توسن وي ها إذن شروط دي سقفك مركو بوحينا جد كاسي مدها يستويان يعني. ها أن يكو حقلو كسف كو أي علماء كوت المامين الصراط كلمة معنيه دوا محي وجد واسعة أو عدة مرة يسوء دن واسع وأه وي عدة مرة يسوء دن واسع وأه وي ولا ليال سيدا أوجد الله يقول إن الصراط ها صح سأوجد أيو الله سبحانه وتعالى أوجد المامي جد توصن ها ها هذا بقى كلمة دمرك فما محيط هاي معناها للي هاي جد توصن أما استقامة معناها دوا محي علماء هواي نشرح نوح إليهن هذه صفة صفضني وصفة كاشفة وصفة كاشفة أو ما صفة مقيدة إيه وصفة حقيقية وصفة حقيقية حقيقة جدك جدك حقيقة دي سأياء إنه يهي ميت توسن ما ها ميت مركز مقيد أه أو شيء مركا أو كقيدا مركا ها علماء دور مركا واحد أهدان هدي جدك أو توسن يهي ها ها مركو جدك سرات كو توسن يهي ها هدو مقيد يهي وغير مستقيم هدي أو توسن يهي ومستقيم مركا ها سدا علماء واحد يعني واحد عرنا يسابي كليهن رجل طويل نندير وايو ومقيد وايو وحجرة عكسه ساجرة محاجرة ننقام باجرة سوما يوجد رجل غير طويل ها سدو كلاول عليال مركة اتراهضو يعني ها هدا اتراهضو ذكر لب هدا اتراهضو لب مركة ادليه ده هاي واحد كهالليسا صفة كاشفة حقيقة منك آيات كهالليسا إنه ننكني لب يعي ها آيات كهالليسا مركا ها ساسو كلا مركاس ها مركاس صفة دي مركا مقيدة يسيد لكن حينما تقول رجل المؤمن مركا تلانين مؤمن أه واحد جرى ولال غير مؤمن سيدا أوجد صفة واحد إلى صفة واحد إلى صفة كاشفة قرآن كان إن بضم بي دع أمثلة أيان جعل مركا إنان كينو تصالحا صفة كاشف الله سبحانه وتعالى سورة آل عمران وحولي ويقتلون النبيين بغير حق ها وحي دلي النبي يدا حق الآن بيكو دلي حدبا مجرتا دريقو حق أو نبي لقو دلا لا لا يوجد طريقو حق أو نبي لقو دلو لكن محيط المام يسا وصفة كاشفة إلى وحو إنو أتكيني أو إنو تأكيدني يا دنبغ اي قليني فالحمديسة ايو الله سبحانه وتعالى او النوع الضينية سيدو كلي قولك او الله سبحانه وتعالى سورة المؤمنين او كويري ومن يدعو مع الله الها اخر لا برهان له به لا يوحو ليه قف كبرية
alla ma ciise ilaah kale ouna xujo u haysanin. Haddaba ma jiraa ilaah aan alla ahayn oo xujo iyo daliil lagu caabudaa? Laa yuujad, ma jiro. Laakiin sifadan marka waa sifa kaashifa, maxayna adkaynaysaa haa in la muujiyo macnaha shirkiga ay samaynayaan xumaantiisa. Markaas la muujinayaa laakiin ilaahay agtiisa lagu caabudo oo xaq lagu caabudi karaa ma jiro. Sidoo kale alla subxaana wa tacaala suuratu lancaam tusaale kale wuxuu ku yidhi wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum, buu yidhi alla subxaana wa tacaala. Haddaba wuxuu ku tilmaamay shimbirkaasi, shimbir ku duula labadiisa baad, yacni wamaa min daabatin, ma jirto daabatu kubta fi lardi arada dhexdeeda, walaa taa'irin, iyo shimbir yatiiru ku duula bijanaaxayhi labadiisa baad, ilaa umamun amhaalukum, haddaba ma jiraa shimbir lugaha ku socda ama lugaha ku duula, cafan, shimbir lugaha ku duula miyuu jiraa? Ma jiro. Macnihii marka halkan waa maxay? Ta'kiid ayay tilmaamaysaa. Marka walaalayaal, idan xaqiiqada uu shimbirku ku duulaayo waa maxay? Wuxuu ku duulaa laba baad. Haa, sida awgeed ayaa markaa siraadkana istiqaamada loogu ladhay. Laakiin keligii haddii xitaa aan lagu ladhi lahayn, macnihiisu waxa weeyaan jidkaasi siraadku wax soo askale, markaa istiqaamada ayaa soo askale. Sidoo kale alla subxaanahu watacaala suuratu mulku wuxuu ku yidhi saafaatin wayaqbidna, markuu ka waramaya shimbirka muxuu yidhi marna maxay soo laabaan baadkooda, marna way fidiyaan. Yaa samada ku haya? Ilaahay unbaa ku haya. Haa, subxaanahu watacaala. Haa, sidoo kale alla subxaanahu watacaala suuratu alcimraan mar ku lahaa yaquuluuna biafwaahihim, marka laga hadlayo ma afka meel nahayn baa laga hadlaa? Afkaa laga hadlaa. Laakiin taasi maxay tahay marka? Waa in markaa xaqiiqadii markaas la muujiyo. Iyo sidoo kale suuratu lbaqara alla subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, hoog wuxuu u ahaaday kuwa kitaabka beenta ah ee ilaahay ku been abuuranayaan gacantooda ku qora. Haddaba insaanku ma lugaha lagu qoraa? Xagee lagu qoraa? Gacan baa lagu qoraa. Haddaba macnaheedu waa maxay? Macnaheedu wuxuu tilmaamay, aayaddan waxay tilmaamaysaa ilaahay inuu lagu diiwaangelin doono dembiga ay galeen, kow. Iyo alla subxaanahu watacaala waxyaalaha ay leeyihiin inuuna afkooda soo dhaafaynin. Haa, oo waxa weeyaan shay ay iska yidhaahdeen uun au yahay. Sidoo kale alla subxaanahu watacaala suuratu nuur wuxuu ku yidhi wataquuluuna biafwaahikum maa laysa bihi cilmun. Sidoo kale alla subxaanahu watacaala halkanna alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ihdina siraata almustaqiim, ilaahow nagu toosi jidka toosan. Haddaba ilaahay wuxuu ku ladhay oo ku tiiriyey istiqaamada, uuna inoo bayaamiyey. Haa, haddaba qofkuna dhegaysanaya maqlayana jidka marka loo ihdina siraata almustaqiim, qofka mukhaatabka ee lala hadlayo, hadalkaasi waa hadal uu fahmi karo. Sidoo kale alla subxaanahu watacaala suuratu lfatxi wuxuu ku yidhi wayahdiyaka siraatan mustaqiima, nabi maxamedow si uu kuugu hanuuniyo jid toosan. Oo waxay timiday markaa iyadoo markaa munakiraa ayay timiday, siraatan ilaahay ma carifin oo asiraad ma odhanin. Sahaasax, laakiin halka suuratu lfaatixa muxuu yidhi ihdina siraat, ilaahu waxaad nooga nagu hanuunisaa jidkii aad nooga warantay, ed noogu ballanqaatay hanuunintiisa. Sidoo kale walaalayaal, haa, jidka alla subxaanahu watacaala isaga ayaa isku idaafeeyey oo muxuu yidhi siraati illaahi alladii, suuratu shuura. Haa, muxuu yahay sababtan? Waa maxay? Ilaahay ayaa jidkan jideeyey, isaga ayaa inoo dhigay jidkan, wuxuuna ina faray inaynu qaadno. Sidoo kale alla subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi fii suuratu lfaatixa muxuu yidhi siraata alladiina ancamta calayhim, oo insha allahu tacaala maalmaha soo socda aynu bayaamin doono. Macnaheeduna waa maxay? liannahum ahlu suluukihi, kuwa qaaday waa kuwa qaaday, waa kuwa ehel u ah. Markaa haddaba fataaratan yudaafu ilaa man rasamahu wa sannah, waxaa loo tiriyaa jidka mar allaha jideeyey ee ilaha inoo dhigay ayaa loo tiriyaa, ee inagu hanuuniyey, haa, eena inagu amray in la laasimo qaaditaankiisa. Waana ayakaasi marka huwa allahu tabaaraka wa tacaala wa taaratan yunsabu ila asaalikiin, mararka qaarkoodna kuwa jidka qaaday baa loo nisbeeyaayo
wuxuu ku yidhi Alla, wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala hau ku yidhi markaa rasuulkiisa, wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, nebi maxamedow adigu dadka waxaad ku hanuunisaa jid toosan. Fii suurati shuura, biictibaar anna nabiya sala allahu calayhi wasalam yurshidu, taasina waxa weeya nabigeena sala allahu calayhi wasalam isaga ayaa dadka ku hanuuniya jidka toosan, cidii raacdaana way badbaadaysaa. Haddaba walaalayaal, hanuunku mar nebiga ayaa loo nisbeeyaa, taasina waa maxay? Waa hidaayatu lcilm walirshaad watacliim. Marka nebiga loo nisbeeyo ama loo nisbeeyo makhluuqiinta waxa weeyaan waa hidaayada la yidhaahdo, baritaanka, tusitaanka, ku hanuuninta, taana waxa weeyaan ilaahay. Ilaahay markaas waxa weeye dadka ayuu awooddaa au siiyey inay tusaan. Haddaba jidka toosani oo taasi maaha waxa weyn hidaayadii waafajinta aynu ku tilmaanay. Haddaba jidka toosani ayuha alaxiba waa dariiqa ahlu liimaanka iyo waajidka ahlu iimaanku ay qaadaan, waajidka ahlu yaqiinta aw ahlu yaqiintu ay qaadaan, waa dariiqa ahlu lhudaa walfulaax ay ahlu lhudaa walfalaax kuwa hanuunka iyo liibaanta ehelka uhi ay qaadaan. Haa, waa kuwa dariiqaas waa dariiqa markaas walaalayaal lagu badbaado. Haa, waxaanan jeclaa halka inaan xadiis markaa aan ka tilmaano nabigeena sallallahu calayhi wasallam waxaa ka sugan xadiiskan. Haa, Allah subxaanahu wa tacaala markii uu abuuray jannada iyo naarta, Allah subxaanahu wa tacaala Jibriil ayuu u diray jannadii. Markaasaa wuxuu ku yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, Jibriilow, bal jannada aan u diyaariyey addoommahayga ama ehelka dadka ehelka u ah, bal soo eg wax ku sugan. Malakul Jibriil wuu yimiday jannadii, buu fiirsaday, waxa uu ilaahay ahlu jannaha ugu diyaariyey jannada. Malakul Jibriil intuu ku soo noqday rabbigiisii ayuu ku yidhi, ilaahu cizadaadaan ku dhaartay, laa yasmacu bihaa axad ilaa dakhalaha, mid maqli maayo hadduusan maqlo shayga aad jannada ku diyaarisay aad dhigtay, ilaahu rabbiga yow uu galay, yacni dadko dhan baa wada gali. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu faray in jannada lagu hareereeyo ama hareeraheeda lagu wareejiyo heer wax allaalo bilmakaari, waxay naftu necebtahoo dhan. Markaasuu Alla ku yidhi Jibriil, Jibriiloo, bal ku noqo oo soo fiiri iminkana. Markaasuu Jibriil tegey, markaasuu soo fiiriyey, markaasuu Alla ku soo noqday. Markuu Jibriil uu jannadii arkay, ayaa wuxuu arkay iyadoo lagu hareereeyey wax allaalo, wixii makaariida ay naftu ay dhibsanaysay. Farajaca ilayhi faqaal, ilaahay buu ku soo noqday malaku Jibriil. Markaasuu ku yidhi, ilaahu cizadaadaan ku dhaartaye, laqad khuftu anlaa yadkhulahaa axad, laqad khashiitu anlaa yadkhula axad, waxaan ka baqay inuu cidba geli weydo. Markaasa Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi, orodba naartana soo eeg oo soo fiiri waxa aan u diyaariyey ahlu naarka, naarta dhexeeda waxaan ugu diyaariyey. Markaasuu malaku Jibriil baxay, markaasuu naartii soo eegay, markaasuu arkay iyadoo iscuncunaysa, naar shay cajiiba ayuu soo arkay. Markaasaa wuxuu yidhi, ilaahow rabbiga yow, cidi maqli mayso tan, haddaysa maqasho cid galaysa ma jirto, cidna gali mayso, ninka taa maqlayee galay cid gali kartaa ma jirto. Markaasuu ilaahay wuxuu faray naartii in lagu hareereeyo wax allaalo, waxay naftu jeceshahay. Markaasuu yidhi, bal orod iminkana soo eeg Jibriilow. Jibriil ayaa naarta u yimiday. Markaasaa wuxuu arkay iyadoo lagu hareereeyo, lagu wareejiyey bishahawaad, wax allaalo waxay naftu jeclayd, wax allaalo waxay naftu jeclayd, mansab, maamulnimo, dadicitaan, adduunyo, wax allaalo waxay naftu jeceshahay oo dhan, wax allaalo macaasi waxay naftu jeceshahay oo dhan. Markaasuu ilaahay ku soo noqday. Markaasuu malaku Jibriil ku yidhi, wa cizatik, ilaahow sharaftaadaan ku dhaartay, laqad khashiitu anlaa yanjuu minhaa axad ilaa dakhalaha, ilaahow rabbigayo waxaan ka cabsooday cidna inayna ka badbaaday, inay dadku wada galaanun maxay, waayo waxaa lagu wareejiyey baan arkaya. Haddaba walaalayaal, xaaraanta kasbashadeeda iyo waxyaalaha macmacaan ee xaaraanta, shubuhaadka xaaraanta iyo aswaadda xaaraanta
iyo suurooyinka xaaraanta iyo waxyaalaha xaaraanta ah oo dhan, hee, naarta ayaa lagu wareejiyey. Qofkii iska ilaalin waayena naar buu galayaa. Ilaahina subxaanahu wa tacaala jannada wuu abuuray. Jannadan Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku wareejiyey wax alaale. Waxay markaas ay naftu necbayd ayuu ku wareejiyey. Hadduu qof ka sabrana janno ayuu helayaa. Haddii waxa ay naftu jeceshahay aw galana naar ayuu ku dhacayaa. Haddaba walaalayaal, jidka toosani waa dariiqa badbaadada, waana dariiqa uu ku hareereysan yahay wax walloy naftu nacayso. Kaa ayaa walaalayaal lagu badbaadayaa. Haddaba addoonku haddii uu sabro janno ayuu geli doonaa. Adduunyadan haddii uu ku sabro janno ayuu insha allahu tacaala biidni illaah uu geli doonaa. Haddaba walaalayaal, adduunyadan yayna ina degin, adduunyo yayna ina degin, ee waxa loo baahan yahay aakhira inaynu fiirsanno. Oon ilaahay uu naga maddigo kuwa lagu odhan doono wa kaana sacyukum mashkura. Sidoo kale Alla subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi ihdina siraat almustaqiim, suurat alfaatixa, rakaco walbana walaalayaal waynu nidhaahnaa jidka nagu hanuuni. Jidkaasina walaalayaal waa shayga aynu u baahannahay adduunyada inaan joogno, shayga ugu weyn weeyaan. Qofka ilaahay ka baqa, ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, haddaad ilaahay ka baqdo ilaahay makhraj ayuu kuu saari. Ha ka cabsoonina in arsaaqada kugu xumaato, ha ka cabsoonin in markaa ay ciidhi ku noqoto adduunyadu. Adigu jidkaa ilaahay uu jidayown inaad qaado ayaa la rabaa walaalayaal. Sidoo kale Alla subxaanahu watacaala qur-aanka suuratu caraaf wuxuu ku yidhi walow anna ahla alquraa aamanuu wattaquu lafatahnaa calayhim barakaatin min asamaai waalard, hadday kuwa degmooyinka degani ama magaalooyinka degani ay ilaahay rumayn lahaayeen kana baqi lahaayeen, waxaanu ku soo furi lahayn korkooda barakooyinka samada iyo arlada. Alla subxaanahu watacaala sidoo kale suuratu maaida wuxuu ku yidhi walow annahum aqaamuu tawraata waalinjiil, hadday kuwa ahli kitaabkii ay oogi lahaayeen towraad iyo injiil, wamaa unzila ilayhim, iyo wixii lagu soo dejiyey min rabbihim, rabbigooda xaggiisa lagaga soo dejiyey, laa kaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim, ha dushooda iyo hoostooda ayay arsaaqad badan ka cun lahayn buli Alla subxaanahu watacaala. Haddaba walaalayaal, sidoo kale Alla subxaanahu watacaala muslimiinta wuxuu ku yidhi haa innama almushrikuuna najasun falaa yaqrabuu masjid alxaraama bacda caamihim haada wa in khiftum caylatan. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu watacaala mushrikiintu waa nijaas, waa laga xaaraantinimeeyey inay soo galaan xaramka. Haa, wuxuu yidhi markaa Alla subxaanahu watacaala maxalu shaahidka ah, haddaad ka bow xaraam bay dabcan markii la yidhi ma soo gali karaan mushrikiintu. Mushrikiintu meelo fara badan ayay ka iman jireen oo waxa weeye tijaara la kala gudan jiray, waxba la kala iibsan jiray, waxyaalihii markaa la kala iibsanayey ayay waxay ka cabsoodeen markaas in markaas ay faqri ku dhaco. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyay wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadlihi inshaa. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa ayuu qani idinka dhigi doona insha allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu jidkaa aynu qabsanno walaalayaal, haddaynu soo gunaanadno hadalkeenni. Walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay inay marka hore aynu fahanno kelmadda ihdina siraat almustaqiim, kelmadda macnaheeda aynu fahanno xagga luuqada, xagga yani fiqiga, xagga waxa ku jira oo dhan. Ilaahu rabbigay, waxaan ku leenahay nagu hanuuni jidka dariiqan tus. ilaahu rabbigayow, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu waafajiso jidka saxda. ilaahu rabbigayow, waxaan ku weydiisanaynaa inaad nagu sugto ilaa marka aan kula kulmayno insha allahu tacaala. Haddaba waxaanu dhi suuladda bilowgeedii maxaanu kasoo hadalnay mahad alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo ammaan alraxmaan araxiim, iyo weynin alla weynaynayo maaliki yowmiddiin. Sidoo kale aayaddu waxay xustay cibaadada iyo isticaanada iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. haddaba muqadimaadka lasoo hormariyey ama hordhaca lagu furfurtay suuradda bilowgeedu thamaradeedu ama midhaha la guranayaa khulaasadeedu waa maxay? Hanuunkan weeyaan ah ihdina siraata almustaqiim, wixii aan idhi ee sax ah ee sawaab ah ilaahay xaggiisa ayuu ka yimiday, wixii khata ee gafaan idhina xaggayga ayuu ka yimiday. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم.